magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug oo martigeli doonto doorashada madaxtinimo iyo sidoo kale kan baarlamaaniga iyo sidoo kale shirka dib u heshiisiinta oo lagu waday inuu 17-ka bishan agoosto ka furmo magaalada dhuusamareeb ayaa waxaa saraakiisha sugu lahayd amniga tababar ku saabsan sida loo xaqiijiyo amniga magaalada dhuusamareeb loogu soo gabagabeeyey magaalada dhuusamareeb saraakiisha horka ciise tababarkan oo la hadlay warbaahinta waxay yiraahdeen ciidamadaas waxaa loogu talagalay in amniga saas u sugaan isku bartaan isku darkii ay isku baran lahaayeen kuna wada shaqayn lahaayeen hadday tahay talisyadii kala duunay hadday tahay ciidamadii kala duunay oo la isu keenay dhammaan si wada shaqayn lahaayeen waajibaadkoodu waxa uu yahay shaqada sida ay wileeyihiin sida ay dadka ugu dhimri lahaayeen sida ay cadaw ugu hortigi lahaayeen waajibaadkooda ciidan dhammaan ayaa meeshan lagu siiyay waxay haystaan rumahantii koorso buuxda oo kooban ay haystaan si qalbi weelana maxaa tirada ay ku xareystaanna way haystaan fursadna way u heleen waxaan leeyahay oon kula dardaarmayaa askarta maanta tababarkan qaadatay oo maanta tababarkan loo soo xirayo in ay waxyaabihii loo sheegay oo tababaraha sida ay uga faa'iidaysteen inay wadanka ugu shaqeeyaan haddii tababarkii la siiyey ama aqoontii la siiyey aysan dadkooda ugu shaqayn waxay noqonayaan weel maran oo wax lagu shubay hoos ka duleela wax lagu shubay waxaan rajaynayna haddii ilaahay yiraahdo shaqada sidii loogu talagalay inay u qabtaan si shaqo wanaag leh sidii shacabku noola sii shaqayn jiraba inay labanlaabaan waqtigu inuusan waqtigii ahayn saacadduna aysan saacaddii ahayn in qof kasta ogaado kana warqaado waxaan rajaynaynaa inay naga aqbali doonaan insha allahu tacala haddii ilaahay idmo taliyagalada warkii dhammeeya waxaanu ku soo koobayaa shaqo wanaagsan maxamed toone elaw wararka telefishinka star dhuusamareeb galmudug